Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba magaalada Baydhabo ayaa ku daafurtay ololan koor sida tallaalka booliyada. Munaasabadda oo heer jeer sare ay waliba ka qayb galay Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Usmaan Cabdi Muuse. Saasato waliba dad kale ka marti qaaday munaasabadda ka mid ahay mas-uuliyiin ku dareerto gobolka iyo degmada Baydhabo. Unku horeyn waliba munaasabadda ku dhowey xanuunkumada martidii la ka azumi munaasabadda iyoona sheegay intii muhiimad gooni ah la koorsada uu ku booliyada shacabka ku nool Koonfur Galbeed. Daafurka ololaha booliyada ayaan isugu imaanay halkan oo ujeedkiisu yahay sidii aan isku xusuusan lahayn ama aan isku kala warqaadan lahayn ama u daafuri lahayn ololaha booliyada. Waa aan ognahay inuu yahay xanuun runtii saameyn badan ku yeeshay ciyaalka 5 sano ka yar. Maanta halkan waxaan u joognaa daahfurka kambeynkii ugu horeeyey ee boolio ee la qabanayo sanadan hadda bilaabanaysa 2022. Waxa afka qalaad ay ku dhahaan first round. Roundkii koowaad ayaa noo qabsami doona insha Allahu Taala. Marka waxaan loo ka baahan yahay inaan energy ama tamar cusub la imaano annagoo cashiro badan runtii ka baranay kambeynadii hore dhacay gaar ahaan Koonfur Galbeed ka dhacay oo xoogaal u nahay. Marka aan mahadnaqaana madaxda wasaaradda caafimaadka wasiirkii wasiir ku xigeenka iyo madaxa caafimaadka gobolka iyo degmada iyo howlwadeenada wasaaradda caafimaadka UNICEF iyo dowliyad joogna mahadnaqaana arrintan arrin muhiim ah in ilmaha oo yaryar oo 5 sano ku yar amase 5 sano jaran langobada arrin muhiim ah. Gabagabadii munaasabadda waliba ku dhowey wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Usmaan Cabdi Muuse usoona sheegay in olola koorsada uu ka tallaalka muhiimad weyn la tahay guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed. Wasiirka oo hadal jeeyay hakiiri munaasabadda waliba uu sheegay in walwiin tara doonto qaybo shal duwan bulshada. Munaasabadda aan maanta u joogno ee ahdaaf furka tallaalka booliyada ee sanadka 2022-ka run ahaantii waa olole loo baahan yahay in si wada jir ah oo mas-uuliyad ay ku dheehan tahay looga shaqeeyo iyadoo tiimka tallaalka ka shaqeeya mar walbo awooddoodii ay u leeyihiin inay shaqada qabtaan la dhiso cilmi loo kordhiyo haddana dad khibrad u leh waxa ay ka shaqeynayaan. Haddana waxaa loo baahan yahay mar walbo waxa faraska usha loogu dhuftahay waxa waa inuu sii dheereeyo. Waxa mar walba lidiin dhiirigelinayo lidin kugu sheegaya waxyaabihii aqaba laheedeen inaad sii badisaan wax kale maahane waxa waa in dadaalkiinii aad sii kordhisaan. Tallaalkun iyo waliba laga talagalay inta la sii owlaadada adigoo ka yartay 5 sano iyo wali ku yar Soomaaliya waliba inta badan iyo dhibaatayn jey sideen waan hubnoosha ku waayeen bulshadan tira badan haanaso iyo AFT la dagaalanka booleeda. Maxamed Musdaf Mursal, Wartel Karladi, Beledka Muqdisho.